بسم الله الله أكبر. أن ما توحن أسو يرق علي إن أن صحه تاريخ ير أو رنتي آد لو خلدي ميل كردعنا رنتي أه إنت أن كهي تاريخ داس إي أن فيليو أما أن بقول كيبا بقول هما إن إرون أحايد تاريخ داس وحوي أن ننشيف عاقلها قبل كتقدير كسوتشي دي oo aad u sharaf badnaa nabadoon aha dadka badidiisuna yaqaanaan lana oran jiray jeef caaqil faarax suusle iyo laga sheegay arin meel ka dhac runtii inaan saxo taariikhdaas iyo inantii oo dhalay oo runtii lagu aflagaadeeyay faaysa faarax suusle oo aad loogu aflagaadeeyay arrimo badan oo runtii ay ka sheegtay taariikh ahaan iyo maantadan la joogo sida aragtida ugu muuqato runtii aqoon yahanad ah qof saldar ka soo jeeda guri uqaaleed iyo guri dhaqan ka soo jeeda inaan intaas uun saxo ayaan soo galay maanta Soomaalidu ha dhageysato iyo cid kasto ay xusayso arintaas waxa weeyaan ninka leedahay gudoomiye ciro oo ka tirsan xisbiga wadani leedahay meel xaflada ayuu kaga khudbadeeyay in uu faarax suus le kabo afka ku qaaday oo u qaaday reer kale qodobka aan ku horeysay oo aan saxo cid ka soo arinkaas meel publiga ka tirina waxaan jecelahay haday soo gaadho clipkeygaasi in ay apologize ka bixiyaan ama raali gelin skolba ka noqoto ay ka bixiyaan aan u imaada taariikhda la yiri kabo afka ku qaaday waxa ay 16kii dagaal laba beelood oo wada degana oo dhalooya dhex maray buu ahaa dagaalkaasi wuxuu ka bilaabmay meel la yiraahdo Calabla iyo Maqfuud laanqeyrta Doonbirley meel la yiraahdo inta garanaysa way garanaysa dusheeda ayuu ka bilaabmay wuxuu ku dhamaaday Xeydabli meel la yiraahdo oo kad shisheysa meesha la yiraahdo ilaahu aqliga hawaayin Xeydabli meel la yiraahdo ayuu ku dhamaaday dhoqoshay shishadeedu ku dhamaaday dagaalkaas waa 200 oo kilometer waa yahay halka dagaalka bilaabmay halka ku dhamaaday waxa dhacday ingiriiskiiba joogay waxa uu dagaalka inuu soo afjaraabo damcay wuxuu isugu yaray cuqaashi meel ay joogtaba madax dhaqabeedkii salaadintii gawaadhiba ku goray meesha waraabeeyay la yiraahdo ayaa la isugu geeyay waa marka kaliya la wada hadli doono ee laga wada hadli doono arintaa waxa ku garnaqsadeen qoladii garabka suusle mooyo qoladii kale in ragga dheeraadka ah oo tiro dheeraad ah oo badan in magtoodii la siiyo haddii kale aanay dagaalka joojinaynin ayay warkoodii ku soo afjareen nin kaliya oo jiif caaqil burca ah oo beeshan la yidhaahdo Habar Yuunisa ama Garxaj Isbare ayaa saddex kelmadood yidhi qof kalena ma hadlin waxaanu ku dhaartay inaan cidiga daba hadlin wuxuu yidhi reer Hebelow waynu khamaaray ee meydiin dilla meydiin dilla af Soomaaliga waxa weeye marka la khamaare laga helo waxaad odhanaysaa ii dil wixii celi si aan kuugula ciyaaro waynu khamaare meydiin dilla mag wax laydhaa ma jirto markaas halkaas lagu kala dareeray magaalada Burco laba cisho ayaa dhagax tuur ka dhacay la isku eryaday dhagax iyo maxaa haytay oo ingiriisku degan yahay labadaasna maamada waxa baxday waa buntirsi iga fura markii la seeriyanayay meel kale la soo wada fariistay ma taalo su'aasha meesha taalla waxa weeye nin dagaalka ku xoog roonaaday oo ku adkaaday oo tiro dheeraada wata kaba af ma ku qaadaa waa su'aal isweydiin leh apologize ma bixiyaa ma qaadaa wax la yidhaahdo kaba qaad la yidhaahdo ma samayn karaa nin adkaaday su'aashu waa maya siday u dhacday arintani beentan halkay ka timi waxa ka timi nin la oran jiray caaqil yar burco magaalada burco dib dambe horta looma wada hadlin shirkaas oo kaliya lagu wada hadlay caaqil yar nin kale yiraahdo jeef caaqil aha oo bariga burco ka soo jeeda ayaa maqaaxi kuraasi cad la yiraahdo salaadiinta iyo jeefaf ku fadhiisan jireen ayuu wuxuu ugu yimi cuqaasho fadhida wuxuu reerkii aan ka tirsanaa way diideen nabad ay qaataan ilaa magta la bixiyo taasi ma jirta buu yidhi waxa weeyaan ilaa kabana loo qaado oo arrinkaas nalaga qanciyo madiina wuxuu ku yidhi malowna kori maayo haddaanu idiin qaadno ee yeela arrinkaas haddii kale inagu kala kaxeeya malow nama korayo haddaanu idiin qaadno oo aad nabadda yeelaysaane tolka orod u tago waxaad ku tiraahdaa qaata nabadda laakiin mag wax la yidhaa ma jirto hadda waxaan isweydiinaynaa
meesha kabaha lagu qaaday macnaheedu markaad kaba qaad samaysay way reerkii nin la mariyo oo dabeytana aad kaba soo qaadaan reerkii oo afka ku soo qaadaan oo beeshi kala ula timaadaan ma garan karo cidda waxa samaysay iyo cidda ka qaadatay aqligoodu meesha uu jiro iyo nooca uu u fakarayo iyo beenta noocaas ma garan karo Soomaalina waxaan uga taaglay warbeenta iska daaya taariikhda aad gelinaysaan ka daaya anuu taariikh ahaan baan u soo qaatay arintan iyo inanta lagu aflagaadeeyay iyo ninka dhintay la aflagaadeeyay waxa weeye kuraas cad maqaaxida la yiraahdo ayay ahayd bal meesha nin adkaaday uu kaba ku qaado oo waqtiga taariikhda joogay oo faraxsuusle la odhan jiray oo nin maxaa haytay Soomaaliyeed oo ka baraawursanay aanu jirin halka uu kaba ku qaaday iyo siduu u qaadi karo ummada Soomaaliyeed la weydiin aanu waxaan arkaa aqli aan dhameystirnayn iyo cid qaadatay waxaan leeyahay marka gudoomiye ciro ka bixi apologize iyo cid kasto arinka keenta inay apologize ka bixiso adduunka waa markii inagu horeysay oo nin dagaal ku adkaaday leeyahay kabu noo soo qaaday ninka waqtiga joogay agaranaysan cid uu kaba qaadi kara waayo la iskuma hayo inay adkaaday cid waliba way ogtay waxaan taa kaga baxayaa in apologize la siiyo inanta waxaan soo noqonayaa inantaasi waxay ahayd xisbiga wadan ee leeyahay ka tirsanayd meelo badan oo lagu caayo lagu aflagaadeenayo waan arkay waxaan ugu soo dhaadhacayaa oo aan mid yar ku darayaa waxay ahayd xisbigaas qofkii kaliya ee dhaqaale hadaytay iyo af hadaytay iyo u kacay hadaytay wixii ugu weynaa u geystay dadka maagana waa dadka xisbiga ka tirsan intan ka arkay inantaasi waxay xisbiga kula talisay ay kaga hor yimaadeen ee ku aflagaadeenayaan waxay ahayd wixii aan anigu arkay inaanay ku guuleysanaynin ilaa maantana aan la taaganayn bay aragtayoon simbali way u sheegtayoon oo maxay ah war markii hore soddon iyo sideed qof iyo soddon iyo sagaal iyada oo gudoomiyihiina fadhiyo ayaa markii laga dhigay gudoomiyaha baarlamaanka markii la kala qaadanayay soddon iyo sideed bay helaan kulmiye idinkoo wada fadhiyo madax ka kow loo tirinayo farta la taagayo wadanina soddon iyo sagaal buu helay waa goob yar oo intaasi fadhido ayaa xoog la idin kaga qaaday ma 300 oo kun baa tirsan kartaan waa qodob qodob kalabaad waxa commissionka la yiraahdo 198 199 waxay sitaan direyska xisbiga kulmiye waa kuwa dadka u garnaqa ee la yiraahdo commissionka gudida dhexdhexaadinta doorashada 199 direyska kulmiye xireen saddexda nin ee go'aanka yeedhinayaana waa kulmiye xisbi la yiraahdo waa koow toddobada nin ee gobolada u baxayaana waa kulmiye inamada dhaatada gelinayaana 100% waa kulmiye dareeskeeda gashan yihiin xisbiga kulmiye la yiraahdo booliisku booliis ay commission ku leeyihiin maaha ee kulmiye xukuma maxkamadda sarana dareeska kulmiye xisbigaaba xiran tahay waa intii u dhaxaynaysaba adduunka lama arag waan tartamayaa haddana cidii siidhiga noo haysay waa ciyaartoyga aan la ciyaaraya tiimkan la ciyaarayaabay dareeskiisa sitaan caqliga bile aadanka ahe noocaas u fakaraya ee dadka dhaqaalahooda iyo waqtigooda ka bi'inaya ee wixii kale tala ay gaari lahaayeen halkaa maanta gaadhsiiyo macnaheedu tahay wanka macasha ii qabo midi gowra ii mari dhiigana aan muusado macasha u hayabay ka hadashay inantaasi waana intaan anigu iri oo macnaheedu tahay Corneilo gacan ku dhiiglayaala oo wixiiba haysta ha oranina waanu la tartamaynaa tartan lama yiraahdo noocane waxa la yiraahdaa sacabkan u xajinaynaa gurada uga xajinaynaa dadka sidaa ugu sheegay tiri waana tadhabtahay waa taa adduunka waa markii ugu horeysay aynu maqallo tiimkii dhannaa ee commissionka ahaa iyo maxkamaddii iyo wax laaliya wixii u dhaxaynayaba dareeska ciyaartoyga kale ay sitaan oo haddana la leeyahay tartamaanu qabanaynaa waa mucjisooyinka inagu soo biiray ee mucjiso Soomaaliga la yidhaahdo ama mucjiso Afrikaanka ama mucjisada adduunka in lagu daro ayaa waajib ah waa lagu aflagaadeeyay intaas waa marwo dhaqan ku dhalatay oo dhaqanka soo jeeda maanta waxaan arkayay qaar ku raacsan oo la saxbaad ahayd waa sax laakiin waxa ka horeysay inaa apologize siisan xisbi ahaan inaa apologize siisan oo u gudoontaan
إنا وحي عاد ميل كدعا كسما يسان إعان أركي إنا كبحسان رالي قلين ما أنتنا وحنكو قبل قبيني إنتا سانو سوغل دكتا سومالي دور رالي هذا إعان خسيني نو لكوا تاريخ هاني دي خسيني كرتا يدين كبا إن دكتا آن تاريخ ده لقبدين إنا دومر كمروين كا إردقان كوكور كأميل لقادعين inaan meel laga gadhay waxan ka soo horjeeda in haweenka meel laga gadhay waxan ka soo horjeeda sababtan maanta uga hadlayna waa arrinkaas oo aan arkay oo aan in badan arkay waxa leeyahay aqoon yahanada iyadii aabaheedba meel laga gadhay oo aan aqaano ka daaya miidiyada iyo meel ka dhaca ka daaya aqoonteeday ku garatay taan anigu ku gartay ku garatay in ay ahayn tartan ee maatana in laydin dhacayo oo aanay aqoon ahayn ina sidan maxay haytay u fakartaan oo sidani tartan iyo doorasho ahayn ayay idin sheegtay waxay kaloo idin sheegtay beesha bariga bro ninka xirsi leeyahay waa intay ka dhageystay xirsi ninka leeyahay wuxuu ku gafay spiritual leader ki deegaankaas oo siilaaye loo jiray ayuu ka qoray وابي دايريان دقن كايلي هنا وحا كاميدا حال قف انان الدورشة دا يدين كوري دينين اي كهذا شيء وان رون تيدا وان تيدا مج يقنا مجيان ان حرسي لو سوقب طول اينا حرسي بانو اذا كوضانا او انا نقورت لغا سوقب صدو مجيان وحيلين دقن غير كاسي باريغا برعالي دا عدي قرنسا وي قرنسا ان way dhaqan inay leeyihiin oo siyaasad inay kula heshiisaan oo deegaan ahaan iyo beel ahaan aa balan qaado iyo u sameeyaan oo heshiis la galo ayay geeyaan hal qof doorasho idin ku ridi maayo deegaanka xirsi ka soo jeeda hal qof doorasho idin ku ridi maayo ku dhaaran maayo laakiin taqoonteeda idin ku ridi maayo inay inta ku af laga deesaan waa ceeb ina dadka deegaanka ka soo jeeda ee beeshaana iyadana af laga day ku tahay nin baan idin ka wadanaa أبي كتاي وحن كوجا بجبيني يا حسبي كل مية وكدا يا دة كل جوية ده كورنيل ده نجع عن كودي غليا شاس ده كجما قاضي سان مدة ده أربع استرجل وسوس سمين يعني نهال كاي مادان عيار كجا قاضي ما يسان بوري أفكي بيا قانان وح كلام ما يقانان مرخاتي يدين وقتين 94 ما مرخاتي كه هيدا وح سمين ما أنت أرك سان وح سمين يان عرور سير سيدتين ماذا حدوري الله بتلقت توكتو إنتا صاحب لوضو يريرن لغو حرحرو إلا عرو أيي توغن أيين يا ما أنت أورن أيي دورشان نوحا نوع عاسل لقليا كما أورن أيي وحانو دوكولات تالينا آنيغا إيو مروو داسيبا ورسيداني ماها إن آدتك قميسان أو كو قميسان سيدان وسيدي أو شاقي قراتكو وقلني ما كسعطا نوعا قلني ما دو حوين واسيستم كما هرير نمو سيستم كا إيا سياسة دا إيا قمين لدا حوك رونا شاها ماها 94-96 وا حوك روناتين إيا دا أو يم يم إيا قداد وين أو دمسقو كين تكتاي إيا محابيس بقول إيا سيديترا ميا هاهر إيا كاقبتين إيا قرم محابيس دا إذن كباهي قبر تلاب إذن ميك ريحين gunnimadu taa maaha gunnimadu waa siyaasadda markaad garan weyday aad jeedo weeye inantuna weyday saxaysa waxaan idin leeyahay waan idin ku dheereeyay dadka Soomaaliyeed oo na raali ahaada igama idin baran inaan arrimaha ka hadlo laakiin maanta way igu qasabtay because of gabadhaas marwada ee aqoon yahanada ee laaf laga deeyay aabaheedba ayaan soo galay waan idin salaamayaa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh